والحمد لله وعمانتي أنو جوغنا حريق جركا باكينكا أما برحد جديدتك وين ما هذا ليرا هذا بياس الليبرو تاس أو أح قوبها دولة هوسة أي لا هاي أن هلين ضيع تركا إي حنانين تا أي أوباهناين ولا ليال حرونتان لدسي دعد الرو يا مال غشك اللغو قبو يا مال دريق استياشو أي متغانا أي دروغة كعبان بلشدنا كل باتيان أي هانجرتي وحي بربور كي كدن بي إسلامركاس بلشدة سوماليات كنول قبل كان بنادر وحي أغبتي باهي وين سبب طوعه قاديت كحبولك أي قاديت كددوينها وحضب بجاشك أوبتي الدين مجال هذا اللغوص وظف الصحة وحكى إماري زي سيدة تليها نبت قليل هذا ودوينك وشاقي زحمة بدن هي شلال بدن أرنتاس أيضا لغا أنبغاد أيو دادال ديرنا لو قل أيو سيدي حلو قهل لها أيها تليها بوليس في صوماليات iyo gudoomiyaha gobolka banaadir oo aniga ah iyo wasiirka gaadiidka wuxuu u yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu raa amar nagu siiyay in wax laga bedelo sida hadda magaaladu ay tahay oo maareen loo helo shilalka iyo zaxmada magaaladii kala xiray anagoo fulinayna oo amirtaas ayaan si gaar ah ugu fariisanay dhaqangelinta arintaas waxaan la kaashanay hay'adihii takhasusiga ku lahaa sida taliyaha nabadgelyada wadooyinka iyo guddigii gaadiidka gaar ahaan kuwa xamuulka gobolka banaadir oo runtii ayagoo culays badan wada la kulma zaxmad badan iyo ciriiri badan oo mataqaanaa ama bajaaj ahaato ama biil ha ahaato ama baabuurta raaxada ahaato way isxamili waayeen waxaan dadaal u galnaa marka sidii loo kala maarayn lahaa halkaas waxaa ka soo baxay inay laga maarmaan tahay in la helo baakino waaweyn oo gaadiidkaas marka ay rarka doonayaan lagu xareeyo waqti munaasabana ay ka baxaan si ay rarka u soo qaadaan isla markaa rarka ay u soo gudbiyaan waqti munaasab barxaddan hadda aan joogno xarig jirkeeda iyo mid kale oo ayadana dhismaheedu gabagaba uu nagu yahay oo mar dhow aan xarig jari doono iyo barxado kale oo noo qorshaysan ayaan ugu talagalnay in lagu maareeyo culaysyadaas magaaladu ay wajahayso waxaan rajaynayaa marka ama kuwaan hadda aan dhisnay ama kuwa aan dhisi doono marka aan dhammaystirno ku guulaysano in laga bogsan doono ciriirigii iyo mushkiladkii ay shacabka gobolka banaadir kala kulmi jireen wadooyinka runtii caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo soddon sano kadib meel dowladdu lahayd inaan gacantii dowladda ku soo celino oo aan dib u dhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato ama dad hamiyey ha ahaado ama dad dokumenti been abuura u samaysa ha ahaado ama dad si sharci daraa u haystay ha ahaato waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dowladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn marxalad siyaasadeed oo kala guur ah barabagaankii hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyajab ku ah dib u dhiska iyo horumarka gobolkan banaadir
waxaan rabaa mudaneel iyo marwooyin inaan halkan ka caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad imeel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idin la hadlaya, laakiin kalsooni boqolkiiba boqol ayaan ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin. Halkan waxay ka mid ahayd meelaha barabagaanka ba'an laga fidiyey. Maantay xarijarkaanaan filayaa in lagu bogsoon doono, goobaha kale ayagana sidaasoo kale ayaan meel fagaara ku muujin doonaa inay leedahay dowladdu lahayd, dowladda gacanteedina lagu haayo, annaguna waajibkii nooga aadana aan ka gudin. Waxaa socda dhismaha waddadan kala qaybisa Ceelgaab, kala qaybisa Xamar Jajab iyo Xamar Weyne oo ka soo bilaabata Jaamacadda Ummadda ama Shabeelle, socotana ilaa isbitaalka Martini. Qayb weyn ayaan hore soo dhisnay, dhimaystirka qaybtii kalena gebagabow naga yahay. Taasina waa qayb dabuudhiska iyo horumarinta gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa tallaabaha aan qaadayno oo horumarineed inay bulshada hadda joogta iyo ubadka soo koraya iyo kuwa dhalan doonaba ay munaafacaadsan doonaan. Caqabaadka aan la kulanno ayay ka mid tahay meelaha aan dhisno oo aan bulshadu u bislayn dhowritaankeeda, oo waddo laamiya oo malaayiin dollar ay ku baxdo aan aragno iyadoo si fudud tubooyin looga disiyey oo yacni la jeexay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta howlahaas, inay nala gartaan, nalana dhowraan danta guud iyo danaha dadweynaha. Si aan u helno waddo nadiif ah, magaalo nadiif ah, magaalo amni ah, magaalo aan saxma lahayn, magaalo shilkeedu uu eber yahay ama uu aad u yari, ma rabo inaan warkeedu ku dheereeyo. Intaas ayaan rabaa inaan iraahdo. Hay-adihii nagala qayb qaatay oo uu kow ka yahay guddiga gaadiidka gobolka Banaadir, gaadiidka xamuulka ah gaar ahaan, iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed gaar ahaan taliyaha ilaalinta nabadgelyada waddooyinka gobolka Banaadir, si gaar ah ayaan uga mahadcelinayaa, iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo runtii u dhabar adeegay dhaqangelinta hawsha. Intaan kuma eka sida aan sheegay goobo kalan dhisi doonaa, taasoo dhammaantood haddii aan dhisno aan rajaynayno inay maarayn doonto caqabaadka jira. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.